يا كدن بي يا كعضون كمجالة بورمي حارونتا قبل كعوضل مالمه وقدم بيسيك السعودية كاسي ولوغسو هرشيدو سومالي لان محاي نوكو غان كرنا قرشاها الله يسوقو يا كايسينا يوه مجالة اللاسعان وضي حارونتا قبل كصول يا بورمي هدفك قطادا ديري لغالي يهي قلبيت كسومالي لان قبل ككويا لأي عوضل مسور تقلي دونا دادكا كوداغان حارونتا غوبولكا اوضل ميي ودنيهين قرشاها كان مسعيد غاراها ايا كوقرابانايسا سيدي اي ماانتا وحود عين ايا قضبادة تن ايا ينكسو كوبينا وربحين تينن مغالا دبور ميي حارونتا غوبولكا اوضل ايا واحا كان عاي قلالاسي كوبان او اي داتي رياري عالن كاو سيدان كواسي اوفلي يالكا قرشا سومالي لان لوغا سوهور جيدوه لوغونا تلقالايين لغا فلي باريغا برتمها ايا قلبادكا دلين يرو آن واح بادان كلاسو عون قرشاهاني سامين تاو كوية يلان كارو مستقبل كو ده ايانا اوسي دي قلالاساها عالان كا ايغا او شاگي ان سرکال لديلي اي او دون ايان عدالات حاسي يشي محكمة داه ايا باعرين تاسي قوان كا قاعده يو ويدام ماتاي ورباهين تا حقوغا الو دبقالي يو باريس ديرا دا سامايسين وحا اي سوغا تي قلالاساها كاسو عدا مقالة بورميه ايا ارين تاني انا نايس خصين hase yeeshay ay dabada ka riixayaan ugaaska guud ee deegaamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnaa gudaha Soomaaliland waxana uu xiriir dhow la yeeshay xulufada bariga sool iyo siyaasiyiinta dabada ka riixaya qorshaha Soomaaliland looga soo horjeedo ee xasiloonideed iyo midnimadeeda ka dhanka iyadoo talo lagu goostay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka sool iyo boorame in la mataaneeyo sida oo kale qorshaha kan waxa qayb libaax ka qaadanaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo siyaasiyiin ku sugan gudaha Soomaaliland kuwaasi oo daah dabadiisa ka maamulaya kacdoonada Soomaaliland looga soo horjeedo ee lagu qaadanaya calanka buluuga ah ee Soomaaliya hase yeeshay goob joogayaasha iyo dad ku sugan magaalada Buurame oo ay la xidhiidhay warbaahinta xuquuqal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inanay dadka reer awdal u dhameyn dhaqdhaqaaqan ka dhanka ah nabadgelyadooda iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshay ay calanka u sidaan dhalinyaro kooban kuwaasi oo ay ku qaraabanayaan siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ay ku ka tahay kacdoonkani ma ku dambeynayaa kii Laascaanood halkii uu ku dambeeyay buurame iyo magaalada Laascaanood ma mataanoobi karaan oo ma noqon karaan laba magaalo oo isku meel mara falaqayayaasha qorshayaasha ka dhanka ah jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in aanay isku mid ahayn dadka reer Buurame iyo reer Laascaanood oo ay ku kala duwan yihiin aqoon ahaan, nabadgelyo ahaan iyo sida oo kale horumar ahaanba. Buurame ayaa ah halkii Soomaaliland lagu aasaasay lagana taageeyay calankeeda 1919kii. Mana noqon karayso meel Soomaaliland qadiyadeeda, jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhul ahaaneed lagu kala dhantaali karo. waxgaradka siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo qoorweynta reer Buurame ayaana waxa ay ka soo horjeedaan qalalaasaha ka dhanka ah nabadgelyada iyo xasiloonida ee ay dhalinyaradu calanka u sidaan sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal waxa ay doonayaan maalmaha soo socda inay qaadaan talaabooyin adag oo ay kaga hortagayaan cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed